Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku hambalyeeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15ka bisha May waxaanu xusay in dhalinyaradu ay door muhiim ah ka qaadato dib u dhiska iyo sidoo kale kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka warkani qoraalka ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa loogu hambalyeeyay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu ra'iisul wasaaraha Rooble ku tilmaamay kuwa markasta u heelan horumarinta iyo sidoo kale xasilinta waddankooda waxaa uu rajeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan iyo sidoo kale in Ilaahay sanadkan sanadkiisa uu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo Rooble waxaa uu ku tilmaamay dhalinyarada Soomaaliyeed inay door weyn ka qaataan abniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka Cabdi Axmed Badaas TV